kuwa xildhibaanada ah gumaysiga ku nool saddex saddex bay u seexdaan. Wuxuu yidhi sidisidan jiifada sawirkooda insha allah bejkan soo dhigay, waan soo dhigay, waad aragteen baan umalaynaya kuwadii xildhibaanada ah. Odayaashan dhaqanka ah waxba aanan kala ogeyn oo ay leeyihiin shariif gurwigan indhisi, shariif xasan waali, yaa shariif xasan deegaankan dhulku la galay asigoona hal tuulo ku lahayn. Maxaa horta qofka bini aadamka muxuu deegaan ku sheegan karaa? Waa inuu deegaan leeyahay. Shariif xasan degmadii u dambeysa ku been abuurin jiray dadkeedii reer Bardaale, waad aragteen reer Laysaan, beeshi Laysaan, reer Allah siiyo, si geesinimo leh oo ayay ugu hortimid ay sheegtay oo caddaysay in Shariif Sakiin uusan degmadooda matelin. Shariif marka yacni ma diinsoor buu ila qaybsanaa? Ma wuxuu rabaa qansax dheer inuu geelada la qaybsado? Ma wuxuu rabaa inuu xudur aado halkaa ay bokool iyo hadamo inuu dhexgalo? Ma waajidna waaba diiday, waajidna ma arkin reer Jirhoon waa diideene. Shariif Sakiin meel Shariifka beeshiisi ama qaraabadiisi ama dadka asiga xigaalkiisa ah Allah idinku dhaarshay hal tuulo ay ku leeyihiin ma aragteen? Hal tuulo oo tuuladan waxaa la yidhahdaa tuulo Ashraaf baa la yidhahdaa. Anaga Ashraaf waan jecelnahay runtii, xumaan uma qabno, waa walaalaheenni. Laakiin waxaan u diidannahay oon ka soo horjeednaa waxyaaba aan ummadda kale Soomaaliyeed kii Hargeysa joogay, ilaa Ashraaf way degan tahay, Boora may degan tahay Hargeysa, baash maxay ahayd gobolka Awdal bay degan tahay, laa iyo maarkin muxuu ahaa Boorama ay degan yihiin, kamana taliyaan sheeqaal? Ma Ashraaf kama taliso oo Hargeysa kama taliso oo kama taliyaan Kililka oo kama taliyaan yacni muxuu ahaa marka? Maa marxalad cusub oo yacni muxuu ahaa annaka oo degeli mirfla in lagu bilaabo oo annakaan u hoggaansano miyaana lagu qasbaya? Ma qasaba asma qasbi karo. Barnaamij kala sheer gareeyo idinkoo aada u sharaf badan. Saaxiibkay Ismaaciil Colaadan waa u jeedaa maanta, aada baan u salaamay saaxiibkay qaaliga Ismaaciil Colaad iyo Akuush boqorka oo daawanaya waan u jeedaa. Maasha allah dad aada u fiican oo agtiida sharaf kale waay runtii. Maasha allah aada baad ugu mahadsantiin suulasha qiimaha badan aad daadinaysaan. Maasha allah saaxiibadii qaaliga hala sheer garay barnaamijka, maxaa yeelay umad dullowday baan rabnaa inaan ka dulqaadno cadow haysto oo Ilaahay ka furtay Shariif Sakiin. Runtii dadkan degeli mirefle runtii waxaa Ilaahay u qadaray inuu qof walba iska maamusho wuxuu doono ka samaysto. Deegaanada ummadda Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed waagii dowladdii kacaanka ay jirtay, dadkan degeli mirefle waxay ahaan jireen dad aan xukunba doonin ee beertoodii iyo xoolahoodii bay ku mashquulsanayeen. Barnaamij kala sheer garay lahayd magarad dad reer dhibeeda maaha. Ilaa maa hadda burburka intuu dhacay lama hayo maalin qura oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo laga duulay gobol kale loo duulay ayagunbaa lagu soo duulaa magarad. Waa lagu soo duulaa, waa la qabsadaa, waa la baabi'iyaa, deegaankoodii baa laga barakiciyaa. Yaa dadku marka waxaa loo baahan yahay inay ka aqliyeystaan wixii lasoo maray horta dib ugu laabto. Wax allaale wixii lasoo maray waad ku qasbantihiin inaad dib uga laabataan. Yaa agabarar baa lasoo maray, barakac baa dhacay, waad aragteen meel walba buule eelay baa ka furan ama kaam eelay baa ka furan. Meel walba Soomaali tag, kaam eelay, buule eelay, barakacyeel, meel walba dadkii way iska dhibaataysan yihiin. Maxaa koos gareeyey? Hoggaan xumo ayaa koos garaysay. Yaa hoggaan xumo oo dad ma soo jeedaan miya? Barnaamijka maa la sheer garaya mase waa isaga baxa? Hala sheer garay barnaamijka. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Shariif Sakiin anaka deegaan naguma ahan, cid nagu qasbi kartana haba yaraatee malaha. Deegaankaas Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, degeli mirefla degan, Shariif Sakiin waxaa aad iyo aad aqli darri iyo aqli xumo u ah oo aada u cambaaraynaya kuwa marka ugu horeysa buu u ogol inuu soo sharaxo musharax uu noqdo, bal aqalkii baarlamaankii lasoo dhisay dib ugu laabo.
وحي أصو عروريي أدي أو لط هاي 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 أولي أدقي يو يو بزيس سكوفا سكوفا أو دي كان تريد دا بوتو ها هيرو فب ني دوش كان Jag har det. Ja, ja. Han har suttit här. Precis, ja. Till? Baldersväng, så att se. Jag måste, nog den som har suttit här måste fått ont i ryggen. Ja. Somalia. Jag kommer från Somalia. Ja. Ja. Kan du prata somaliska här? Nej, jag kan inte somaliska, men ja. Ja, precis. Har du varit till Somalia? Nej. Jag gissade bara. Du gissade bara. Ja. Okej. Färja, mörka eller? Nej, det är ju folk från Etiopien också här och ja, vi Kenya samma. Och Kenya. Nigeria och ja, men har du varit till Kenya? Nej, jag har varit i Egypten. Du bor inte i Afrika heller? Nej, jag har varit i Egypten. Egypten? Ja. Jag var 6 år gammal. Okej. Okay. Med pappa, mamma? Ja, precis. Du åker med dem. Precis. Vad jobbar du? IT-konsult. Okay. Här i stan. IT? Ja, precis. Okay. Ja. Jag gissade Somalia, eftersom det är många från Somalia som Ja, taxi. Brukar du vara i Somalia ofta då? Ja, nu normalt. Ja, just det. Är det svårt att flyga dit? Åker man via Dubai då och sen Mogadishu? Nej, vi har direkt flight från Mogadishu, yeah. Ja. Så, från Stockholm och Mogadishu? Ja, från Arlanda till Turkiet till Mogadishu. Ja, ja, så det är så. Ja. Finish direct flight. Mm. Ja. Jag har varit som sagt i Egypten bara, men min mamma och min pappa tillsammans med folk från Gambia. Jaha. Mm. Pappas fru är från Gambia och mammas man är från Gambia. Det är lite intressant. Oj, stark sol. Mycket solenergi. Ja. Men om jag ska åka till Somalia, vad kan jag göra då? Finns det sån här, är det safari då, eller badar man, eller stränder och sånt, eller vad gör jag? Du kan åka från här till Arlanda till Turkiet till Mogadishu, alltså. Somalia. Är det bra för turister? Ja, jättebra, jättefint. Ja. Somalia är bäst länder i Afrika. Jaså, okej. Okay. Jo. Men nu ganska lite problemet, men nu kanske lugnt. Baldersvägen? Ja, det är upp där. 43 eller? Nej, 21C. 21C? Mm. Det är uppe vid typ kvartskärsklubben. Men är det idag? Är det någon match idag? Eller? Ja, det finns kanske förbånen. Jaha. Ja. Har du familj här i Sverige också då? Precis, jo. Ja, just det, då är allt. Ja. Bott länge i Sverige. Ja, jag bor i Sverige 4 år. Ja, också. Du kan bra svenska, tycker jag. Ja, hela tiden jag träffar olika människor. Ja. Visst, svenska är ett svårt språk att lära sig, va? Eller, det är svårare än engelska, va? Ja, ett svårt språk i hela världen kanske. Ja, precis. Finska. Ja. Finska språk. Ja, nej. Kan du finska, eller? Nej, jag kan göra inte. Nej. Men vad kan du för språk då? Då kan du svenska, engelska kan du såklart. Jag kan prata olika språk, somaliska. Ja. Arabiska, alltså det också. Engelska, ja, svenska, det svenska, lite italienska också. Italiensk? Jo.
det är ganska vanligt att folk från Afrika kan många språk, va? Ja, ja. Alltså, ni, koloni kommer från olika länder, koloni, ja. Franska och vad är det? Ja. Inte så mycket spanska, va? Men franska och typ engelska framförallt, va? I Somalia, de har, kommer bara att få, eller tre governmenter. Franklin, ja, just det. Storbritannia och Italien. Ja, just det. Ja, koloni. Men är det inte jobbigt att ha, om, när du tänker då, tänker du på somaliska då, eller på svenska, eller på engelska? Ja. Vad tänker du med? Eller, ja, vilket språk i skallen? Ja, det var ens engelska. Ja, ja. Jaha. Ja, det är... Du bor här, vänster sida. Ja, typ, du kan inte riktigt där, men du kan, det är bortre delen av huset. Där borta. Okej. Okay. Det här är typ 18. Aha, okej. Okay. Har du många körningar hit? Jag kommer många gånger. Ja. Vi kör här med det rakt. Så. Så. Den är lite krånglig den här vägen. Ja. Här? Ja, längre fram. Där borta vid cyklarna där. Kontant eller kort? Ja, kort. Ja. Tack så mycket. Mm. Klart. Tack så bra. Tack. Trevlig dag. Ja, ja. Hej då. Hej då. Marka, nu har man sent in sig och dragit en av de 20 sen. Waa waay qofka deegan ayaa waxa lagu noqdaa dal lagu xukumaa dad lagu hoggaamiyaa wax lagu noqdaa laakiin ruuxan deegaankeega u dhalanin oo qabiil ahaan isku heeb aanan ahayn waa inaan ka hor imaadaan waa waxa waajib ah inaan diidno hadaan ahay degel imrif shariif waa diidnay degel imrif leh meel walba ay joogan shariif sakiin waa diiday ad ku qasbi kartaa yaraatay ma laha maanta waxaan arkay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo tagay tacsiidii ee horta Allah u naxariistay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hooyadiisa dhimatay Allah u naxariistan leenay markuu u horeeyso markuu meesha tagay ra'iisul wasaaraha ayuu shir gaar ahaaneed la galay dawladda Soomaaliya waxaan ugu digeynaa ama aan u sheegaynaa ama aan ku wargelinaynaa Shariif Sakiin deegaankeen uma dhalanin magarad Shariif Sakiin deegaanka gobolada koonfur galbeed uma dhalanin inuu u soo tartam waa xaraam sharci uu ogol aniga garan karo haba yaraatay malaan xaqiiqiyan wax sharci ah uu ogolaan karo inuu soo sharaxo waa dambi ku ah aniga insha Allah taala horta waxaan rabaa inaan idin sheego maalmaha soo socda duu Ilaahay had istiqaaran ku jira waxa macquul ah inaan soo sharaxo madaxweynaha koonfur galbeed ونوغو هادلو وحقا بدكيك إن شاء الله تعالى إيوحان قبان دونو إنا نمود الصومالي دان أصوب بندقو أي رجيني إن شاء الله تعالى معنا وحاو يقفو البمركو أمور أما الشقو أما هول وقلي ربو وحالوب باهيني هاي إن الاستغارشتو ويعني دعاء الاستغارة إن الأخريو هادي إلهي سبحانه وتعالى إنا يخير إيتا إيسو بحضو إن شاء الله تعالى أخبار بعد يقه ليسان أتسيه فربضان إي يمت لات فربضان إلا سو حريري ما يلا فربضان ولا يقا سو وعي oo yaani muxuu ahaa liiga codsaday inaan soo sharaxo rag fara badan oo reer koonfur galbeed oo yaani runtii wax garad ah oo maanta ito isbeddel doon ah ayaa ila soo xariiray oo ay u yiraahdeen mudane soo sharax ma garad madaxweynaha koonfur galbeed laakiin insha Allah taala la tashii fara badan iyo istiqaaro ayaan ku jira hadii arintaas ayda akhir ay tahayna insha Allah muddo toddobaad gudihiisi ayaad iga heli doontaan akhbaar degdeg ah hayre deegaanka isbeddel buu rabaa Soomaaliya dhan bay u baahan tahay al shabaab ba gabaad ka dhigtay meesha ayda number 2 reer koonfur galbeed aniga insha Allah taala waxaan rabaa cir iyo dhul iyo bad inaan u furado Ilaahay oo wax shabaab liiraa Soomaali ma aha ta dagaalkayga ama juhdigeyga ama wax qabadkayga ma ahan mid koonfur galbeed kali ku koobnaan doono ma ahan waa mid uu gaari doono ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Awdal ilaa iyo Raskamboni Kismaayo ilaa iyo inta ka dhaxlay umada Soomaalida ku nool inaan isku af aan ku wada dhigo
oo hal meel ay ku soo wada jeestaan waa ku qasbanahay. Yaani yoolkaygii meeshuu saaran yahay mooye keliya kaali baydhabay iyo nawaaxigeedii shabaab ka ciribtan oo deegaanada kale ha joogaan ma aha, ma garatay? Maxaa yeelay qofka shaqsiga Soomaaliga markuu xil qabto, mas-uuliyad qabto, wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan baa meesha ku nool, qabaa'il fara badan baa degan, dad badan baa waxay ka imaadeen, yacni muxuu ahaa gobollo kala duwan baa meesha ku nool. Waa inaan ummaddaasoo dhan aan u dhahayn karaa, wax fahamsiin karaa, soo jiidin karaa deegaanadoodii iyo meel walbo, yacni muxuu ahaa oo wax gaarsiin karaa oo isbeddel deegaankan ka dhalin karaa. Deegaanada hadda Koonfur Galbeed waxyaabaha daashiday waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeedii kulli waxaa ku hareereysan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weliba si fiican meeshu loogu og yahay waya, oo maamulka Shariif Sakiin ay og yihiin oo ay ugu talagaleen, sababtoo ah awooddiisiiba, yacni awooddiisii dadnimo xumadiisii buu og yahay inuusan deegaankii u dhalanin. Deegaankii haddii Al-Shabaab laga saaro ama Al-Shabaab haddii meesha ay ka baxdo, yacni wuxuu og yahay Shariif Sakiin inuusan meesha ayada joogaynin. Ma garad, waa xaqiiqiyan waydiya, Shariif Sakiin meesha ma joogayo. Maxaa yeelay haddii uu yacni muxuu ahaa Shariifka, yacni meesha ayada ah Shariifka haddii uu meesha joogo waxaa dhacayso, yacni haddii Shabaab meesha ka baxo, Shariif waa nin laangaab ah, waa nin dhintay oo beel yar uu ka dhashay war, oo haddana deegaan aanan ahayn Soomaaliya oo dhan u qaybsano, meel walba Soomaaliya laba xabo ama saddex xabo oo qaarkood yacni muxuu ahaa kitaab gaablowyaal ah ayaa ku nool meelo fara badan oo ka mid ah. Sababto hadda digil imrifla waxaa ku qasbay ninka inuu xukumo, Shariifka inuu xukumo, yacni muxuu ahaa sixir baa ku qasbay, ma aha wax kale kuma qasbin. Yacni bini aadamka yacni laguma haysan karo xoog, laguma haysan karo xaqiiqiyan, yaa bini aadamka xoog laguma haysan karo. Waa inaad sheergareysaan barnaamij kulaalyan insha allah, ummadda Soomaaliyeed samaha jecel inaad sheergareysaan waa ku qasbinta insha allah, hal sheergareeya. Marka walaalyaal, waxaan idin leeyahay Shariif Sakiin inuu isa soo sharxo xaq ma ahan. Madaxda qaranka oo yacni muxuu ahaa khaasatan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa jiro warbixin baa jirto, information baa jiro, mudane ra-iisul wasaare anigoon adiga sharaftaada meel ugu dhicaynin, anigoona jeclayn inaan adiga kuga hadgudbo, ayaa waxaa jiro oo yacni warhoosaad baa jiro, warhoosaad ayaa jiro ra-iisul wasaaraha iyo Shariif Sakiin cooperation ka dhexeeyo ayaa jiro ayaa la yiri, sida ummadda ay hadalkay waddo waydiya. Waxaan hadda yacni muxuu ahaa oo maalin heblo iyo maalin heblo aan dhihi karno ma ahan, laakiin warbixin waxaa jirto oo hoosaad ah adiga iyo Shariif Sakiin in cooperation aad manaa wada hadal aad ku wada gasheen dekedan magaalada Marko, yacni dayactirkeedii, in yacni muxuu ahaa kambani adiga aad leedahay ceebna ma ahan, laakiin waxaa hubaal ah haddiiba kambani mudane ra-iisul wasaare adiga aad leedahay uu jiro, yacni wuu ka shaqeyn karaa dalka, waa sax waay, wuu ka shaqeyn karaa, laakiinse ma ahan in yacni kambanigaagii baa dekedaas qandaraas ku sii kambani baa jiro oo runtii kambanigaas asiga ah waxa waaya kambani baa jiro oo Shariifkan yacni muxuu ahaa mudane ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay lagu sheegay, laakiin waxaan hubno ma ahan. Uu Shariifka kula hadlay inuu dekedan magaaladan Baraawe yacni dhisitaankeedii waddooyinkaas iyo qandaraasyo fara badan inuu Shariifka siiyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya kambaniga uu lahaa inuu siiyo, oo ra-iisul wasaarahan uu xoog cadaadis ku saaro dadkan masaakiinta digil miriflaha ah, inuu cadaadis ku saaro in Shariif marka la doorto, Shariifkii marka la doorto ku qasbo yacni muxuu la kaashado guddoomiyaha magacuyeelka ee baarlamaanka Soomaaliyeed Master Mursal, oo yacni muxuu ahaa yacni meelna aanan ka maqnaanin, aanan ka muuqanaynin, heer hadda la gaaray inuu meelaha uu ka hadlo uu yiraahdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha telefoon bay igama qabtaan inuu yiraahdo, telefoonkayga haddii geeka dhan ana waa maba oqobadaha inuu yiraahdo. Maalinkii horena ninkii professorka ahaa dagaalka digil miriflaha ayaa la galay, meel walba ayagii baa la taagnaa, ma fadaan jawaaray, ma fadaan hanala dhaafsi ayagaa ku hay, maantay ton ayagii baa dayacan. Marka ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed haddii arrintaas ay jirto, tuhunkaas ayaa lagaa qaba mudane ra-iisul wasaare nin la xisaabtan ku fiican baa tahay, nin wasiirada yacni muxuu ahaa aada u dabagalaa tahay,
nin wasiirada runtii xurriyadii haysan jireen xogo yar xurriyadda shaqadoodii qabtay baa tahay, nin yacni muxuu ah shaqooyinkii dowladda hoose wax walba isku haya ayaa tahay. Inkastoo yacni hay-ad walbaba ay u yacni ficnaan lahayd in yacni muxuu ahaa dad kale ay kaa xigaan ay kuu kontaroolaan ayaa ficnaan lahayd. Hase ahaatee haddii ay dhacday maxay u dhacday, lixisaabta maxaad u samaysaa, kuma dhihi karo yacni inaan ku dhahana xaq uma lihi. Laakiin waxaa habboon haddii ay jirto dadkan yacni muxuu ahaa oo hadal in la maqashiyo la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha qarankaa yidhi, ra-iisul wasaaraha dee wasiiradii oo dhan kulligoodii waxaad moodaa inay argagax ay ku wada jiraanoo nin walba amaa xilka lagaa qaadaa amaa lagaa tuuraa xilka uu isleeyahay, xoogoo shaqooyinkii ayaga ay lahaayeen aysan xur aysan u ahayn waa lagaa dareemaya. Arrintaas tuunkaas waa soomaaliya dhan bay wada qabtay. Laakiin annaka ka digilin mirafle ahaan ninka Shariif Sakiin la yidhaahdo deegaankeeni uma dhalanin, ma ahan deegaankeeni, nama metelo, inuu isoo sharaxna xaq ma ahan. Inaad adiga haddii ay jirto oo aad gacan ku siisido oo tiraahdo yacni muxuu aha oo tiraahdo yacni degil miriflahan adiga maanaha mar labaad aan kuu biisaya waa kusoo celinayaayo hay-addeedii iyo kambanigeegii meesha u sixiix inaad tiraahdo arrintaas ayada kolo baarisba hadda ku socoto. Hadday soo caddaato mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay barnaamijka isaga waa barnaamij khalad ah. Degil mirifle, degil mirifla leh. Deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed waaye, isbeddel doon waaye dadkan. Shacabka Soomaaliyeed oo hadlo maalin walba idaacadaha ka hadlo inaad maqashid warkoodiin waad ku qasbantahay mudane ra-iisul wasaare, ma garad arrintaas waa ku qasbantahay. Wixii barotokool ahaan oo adiga kaa hadlaysa inaan saxno, ka shacab ahaan xaq baan u leenahay. Maxaa yeele hadda xaal habeen hore waxaan arkaya nin ugaas ah oo hadlaayo oo uu leeyahay, waana runtiis ugaaskaas waa saaxiibkii maxamed weli oo xasan sheekh maxamuud oo shir qabtay madaxweynihii hore Soomaaliya oo runtii aad u ammaanay uu yidhi dulqaad buu ku sheegay, dulqaad ma garad dulqaad. Habeen iyo maalin baa la dhibaateyn jiray, waxbaa laga sheegi jiray, waa la aflagaadeyn jiray. Yacni dowladdan kale oo haddeertaan oo timid hal qof oo hadli kara ma lahan, ma garad yaa hal qof oo hadli karo. Dowladda Soomaaliyeed way fiican tahay iyo way xun tahay, qof wax ka sheegi kara ma laha ayaa la yidhi. Arrintaas iyada waxaad moodaa inay tahay iscaburin, xuriyatul qowlka inay ka mid tahay ayaa macquula. Runtii dhanka iskaashiga xiriirka caalamiga beesha caalamka guul la taaban karo dowladda Soomaaliyeed way ka keentay, laakiin gudaha dowladda Soomaaliyeed dulduleelo fara badan baa jiro. Dhanka amniga hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhinac yacni muxuu ahaa kaabiyeyaasha dhaqaalaha hadduu noqon lahaa, hadday noqon lahayd jididkii wadooyinkii dalkii oo dhan boosko yacni kala xirxiran oo dowladdii diyaarad leba safarkeedii iyo meel walba ay aadayso ay noqotay, qofkii ku nool maantayto yacni muxuu ahaa ceelbuur in diyaarad wax looga geeyay mooye oo aana dhul mari karin, kii diinsoor ku nool in diyaarad wax looga geeyay mooye aan yacni muxuu ahaa dhulku wax loo marsiin karin. Marka arrintaas iyada waxaad moodaa xoogo yar yacni in dalkii dib u gurashaad samaynaysiinoo deegaan fara badan oo waagii dowladdii kumeelgaarka jirtay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qabatay. Sheekh Shariif runtii waxyaabaha uu ku fiicnaa wasiiro wuxuu keeni jiray quality leh, haamaan ha iska ahaadaan, tuugo ha iska ahaadaan, laakiin tuugnimadoodii bay wax ku qaban jireen. Shacabku waxay tusi jireen inay wax qaban karaan, inay dagaalami karaan, inay jidadka furi karaan bay tusi jireen. Wadooyinkay mari jireen, magaalooyinkii bay seexan jireen oo ay ka soo jeedeen. Ilaa maa hadda waxaa la laayahay hal xildhibaanoo deegaankii saddex habeen soo seexdo hadduu doono diyaarad ha ka tagay waa laga laayay dowladdii hadda jirto. Hal xildhibaan ama hal wasiir oo deegaankii asaga u dhashay afar habeen dadkii asaga doorteen, guddigii asaga doorteen oo yacni muxuu ahaa meesha geystay oo matalayay oo wakiil ku ahaa dowladda xaggeed u qaabilsanaa, afar habeen ama saddex habeen magaalada asaga u dhashay soo seexdo waa la laayahay. Barnaamijka la sheergareeyo ma garad yacni waa laga laayahay dowladda gudaheeda. Marka waxaa waaye arrintaas iyadaana waxaa waaye runtii waxaad moodaa istaraatiijid la-aan. Waxaa sabab u ah istaraatiijid dagaal ayaa ka maqan meesha iyada. Istaraatiijidii qaabkii nimanka shabaab la yidhaahdo dalka looga cirabtari lahaa lacani waa ayaan darro in maalin walbo oo la yidhaahdo qarax baa dhacay, hadda maanta oo kale qaraxaa dhacay, waa ayaan darro runtii xaqiiqiyan ma garad. Qaraxaan meel baa laga soo abaabulaa, meel baa laga keenaa, war meeshii laga keenayo waa in la tagaa, waa in nimanku lagu weeraraa. Oo arrintaas yaa qaabilsan? Wasiir gaashaandhig baa qaabilsan, arrimo gudaheed baa qaabilsan, kan amnigaa qaabilsan, wasaarado khaasa ayay leeyihiin ma garad.
I don't know aniga ma garan karo wasiirada inaysan madax banaan aan aheeno oo aysan tallaabada qaadi karin oo loo diidan yahay ma garan karo ama inay cabsanayaan oo ay leeyihiin maba haddaad baxdaan waalidiin layn hadday leeyihiin oo ciidankooda aysan aaminsaneen oo shabaabkan afarta xaba oo gubatay oo laga wada baqay marka arrintaas waa ayaandar runtii waxa way dowladdii hadda intii aan tijaabin lahayn waan sugnay waan u kaadinay waan fiirinay waan soo dhaweynay waan taageernay social media hadduu noqon lahaa meel walbo dowladda soomaaliyeed waan taageernay waan soo dhaweynay hadda laakiin waxaa noo muuqata dowladdii inay dib u gurasho samaynayso oo dalkii inay dib u celiso arrintaas iyada waxaan u malaynayaa ee dee madaxweynaha dhowr mar buu yacni muxuu ahaa iclaamiyey dagaal war dagaalka in la qaado ayaa laga maarmaana dagaalku in la sheegana ma ahan in idaacadaha intii laga sheego la yidhaahdo shabaab waa ku soo weeraraya ogow ee diyaar garow arrintaas iyada arrin wanaagsan ma ahan xaqiiqiyan macnaha wax sixitaan bay iga tahay dowladdu waan jeclahay dowladdu waa dowladdeeni waaye iyada la'aanteedi nolol nooma ahan meel fara badan waad aragteen oo yacni xiriirka caalamiga meel walbo yacni waxyaabaha dowladda soomaaliyeed hantidii ay lahaan jirtay iyo sharafta ay lahaan jirtay calankii dunidu uu ka babanaay laakiin gurigii gudaha ayuu ka gubanayaa kor oo laga dhiso oo gudahna dab ku shidan yani waxa waaye waa arrin aada u qaab daran waay ma garat waa arrin aada u qaab daran waay marka wasiiradan kuwaalagti xumada hayso oo ra-iisul wasaaraha haddii ay tabanayaan hataa weydii wasiirada haddaysan xurriyad aysan dareemaynin adiga ay kaa baqayaan mudan ra-iisul wasaare weydii wasiirada ma aday kaa baqayaan hadday kaa baqayaan wasiirada u madax banay qowlkoodii inay hadlaan way cabursan yihiin kuwo badan baa ku jira inay wax sheegaan oo ay hadlaan ay wax saxaan rabaan laakiin way baqayaan ama xilkii lagaa qaadaa bay leeyihiin ma garat ee waxaan codsanaya aniga hal arrin baan codsanayaa wasiirka beeraha mudan ra-iisul wasaare adduun iyo aakharo naftiisa waxma tiro nin naftiisa wax tira ma ahan xuseen maxamuud ninka la yidhaahdo xuseen maxamuud sheekh xuseen ninka la yidhaahdo wasiirka beeraha aad ka magac aad ku magacowday habeen iyo maalin bulshadii asaga ka dhashayna ilbaabkaaga ay taagan yihiin isbeddel doon ah oo adigana aadan hadalkooda aadan dhagaysanaynin mudane ra-iisul wasaare waxaad ku qasban tahay inaad u yeertid beesha dabarre inaad u yeertid waa ku qasban tahay qasab bay kugu tahay mudane ra-iisul wasaare wallaahi oo billaahi tallaahi fariinta ra-iisul wasaaraha waa in la gaarsiiya hadduu ilaahay ma garat ninkaas nin anakana matela ma ahan wasaaradda aad u dhiibtay waxaan kugu ammaanaynaa wasiirka xilkiisa gudan waayo sida aad xilka ugu qaadid adoon qaraabo iyo ehel iyo tol aadan la tashanin adduunii iyo aakhare waxaad dib ugu laabataa historiga xuseen badni xuseen badni historigiis akhri dib u akhri markaad dib u akhrisid adiga ayaa arki doono inuu adduun iyo aakharo qof bini aadam oo wax tan uusan jirin hurdo iyo jaad iyo waxyaabo qurun ah keli weydii hurdo iyo jaad xuseen maxamuud saddex beri soo xaadiro xafiiska saddex maalmood lay imtixaamka qaad oo tag xafiiskiisi haddii uu joogo dembigaas anaa qaadaayo ma garat hurdo iyo wax bakhti oon sheegaynin iyo muqaadaraad intaasaa la weydiinaya aqligiisa musqusha iyo sariirta uu seexd ayaa u dhexeeya xuseen maxamuud ma garat waa aqligiisa oo dhan musqusha iyo hoteelka uu seexdo meesha uu seexdo ayaa u dhexeeya keliya ma dhaafsisino waxaan codsanayaa marka mudane ra-iisul wasaare bulshadan degel mirafle waxay kugu tuhmaysaa koonfur galbeed inaad usan dulaynaysa shariif sakiin shariif sakiin deegaankeena uma dhalanine ma doonayno ha isku dayin inaad nagu qasabtid ma garat shirarka hadda shirka maanta aad la gashayna warbixintiisa waan sugaynaa shariif sakiin shirka aad la gashay tacsiya meesha inaad u tagtid ayaan isku ogin laakiin inaad waxyaabo kale aad u tagtay waan dareemaynaa ma garat magaalada baydhabo guux fara badan baa soo baxay guuxaas asaga aan hadduu ilaahay idmo insha allahu tacaala waan ka daba tegaynaa ma garat haddii marka ay dhacdo in shariif sakiin bulsho oo dhan meel deggan inaad usan dulayso mudane ra-iisul wasaare arrintaas ayada ah cawaaqib xumo ayay ka dhalan doontaa wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi cawaaqib xumo ayay ka dhalan doontaa ee insha allahu waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed barnaamijkaas waa barnaamijkiinii badbaadada koonfur galbeed isku daynaa sheergalaysa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh